الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه إلهي بأمهد اسكاله نسو قارسيي عاغوة وبشي ذي الحجة أي طبانتوها بينك عيداد وعن رباها الكان إنا نغتهن يديه ومدى الصوماليات أدونك الدعا الذي سكالة شوغة kumanaanka xujayda Soomaaliyeed ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala waafajiyay sanadan inay tagaan Baytullaahi al-Haraam maanta Carafa taagna caawana Musdalifa u soo hoyanaya barina yawmul hajj al-akbar ay sugaydo waxaan leeyahay Ilaahay weyn subhanahu wa ta'ala asmaadiisa sifaadiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu iniin fududeeyo amalka dariiqadii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaad ku xajidaana Ilaahay inuu waafajiyo إلهينا هاين كأقبلوا إذن كون نبضقبه إلهي هاين السوء عليو هاي اللوبينين مسلمين تأينا دو عيدان قارهان ضدك ومدى الصوماليات نبكا كنول الدونكو ذا ياقردو ذا إلهيين وإصلاحيين دو عيدان وعن رباصداس أوكالي إنان أتهني ديو ومدى الصوماليات الملايين تأيها الدونك الدعا الذي سكوك للسوغان طبانكي مالين تكتاي maradu dhexda ugu xirneed quraanka akhrinaya adkaarta akhrinaya soomana qaarkood sadaqaadka ku dadaalayay rabbi u tadarrucayay waxaan leeyahay bishaaraysta rajeeya ilaahay inuu aqbalayo subhanahu wa ta'ala taqabbal Allahu minna wa minkum waxaan leeyahay annaga iyo idinkaba ilaahay hanaga aqbalo acmaasha saalixada ilaahay weyn subhanahu wa ta'ala wa alla naxariis badan addoonkiisa u tadarrucana ma hoojiyo nabigeena subhanahu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ud'ullaha wa antum muuqinuna bil ijaba ilaahay barya idinkoo rajaynayo yaqiinsan ilaahay inuu idin aqbalayo waxaan leeyahay hayaanka iyo geediga ilaa qofku uu ilaahay kala kulmo joogsi male waxa lagu farxayaa oo ciida loogu farxayaa wadaacadka iyo juhdigii la soo baxshay oo la rajaynayo ilaahay inuu aqbalo ku farxa bishaaraysta ilaahayna rajeeye daacada allena ha lagu sii noolaado waxaan rabaa munaasabadan ciida inaan baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo meeshii dadka gobol Baytullaahi al-Haraam u hayaameen kuwa kalena kalaamka alle quraanka akhrinayeen maalintii soomanayeen habeenkii salaatulayl u taagnaayeen adkaarta iyo alla bariga hayeen qaar dhiig muslim daadinayay 10kaas maalin qaar qabiil isku laynayay qaar dad muslimiina dhiigooda qubayay qaar kalena cirdiga iyo sharafta ummadda muslimiinta ayay ka shaqeynayeen inuu hebel dacaayadeeyo hebel hoos u dhigo hebel dhulka ku jiido hebel waxa weeyaan suuqa ka saaro hebel hoos u dhigo hebelna balkor u dhigo daday shaqadoodu sidaas ahayd dadka noocaas marka maxaad ku farxaydaa walaal ma waxaad ku farxaydaa inaad dhiig muslim daadiday ma waxaad ku farxaydaa inaad xoolo muslim dhacday ood cantoobsatay ma waxaad ku farxaydaa cirdiga muslimiinta inaad wax weeyaan ay ka badbaadi waayeen oo muslimiinta aad dicaayad iyo caayila daba joogto adiga farxad kuma ah maanta waa ku maalin murugeed hadii aqli jiro hadii dareenkaagu shaqeynayo adiga maalintii murugaday ku tahay waxa la kula gudboon inaad ilaahay weyn u toobad keento hal shay waad ku farxi kartaa ilaahay inuusan kugu oofsan adoo dhiig muslim qubaya ilaahay inuusan kugu oofsan adoo maalka muslimiinta dhacaya ilaahay inuusan kugu oofsan adoo dicaayad iyo cay cirdiga muslimiinta la daba jooga intaas farxad kuwa inaad nooshahay inaad ilaahay uga toobad keento waxa kaaga muruga badan maanta maalintaad ilaahay la kulanto adoon ka toobad keenin nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallam maalintii uu Carafa taagna kalimadii uu dadka muslimiinta ku yiri kalimadaas oo ahayd inna dimaa'akum وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا رسولكم حيري صلى الله عليه وسلم حديث كمسلم إمام أحمد يقير كود بأي وريه ديقين وإن كحارة مسلمين تديقوا ذا إن الدادا وكحارة داد كمال كود مسلمين تا إن القادة وإن كحارة cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta inaad caaydo dicaayadeydo xamato aflagaadeydo waa ka xaraam sida maalintan oo kale to yoomul waxa weyn Carafa
sida ay xaraam u tahay in lagu xadgudbo oo dambiga la galaa uusan dunuubta ula mid ahayn sida beledkan magaalada Makka in ilaahay lagu caasiyo aysan dunuubta ula mid ahayn oo ay uga weyntahay dunuubta kale sida bishan xurmada leh in ilaahay la caasiyo dambiga la galaa uusan dunuubta ula mid ahayn sidaas oo kale dhiiga muslimku xaraan u yahay sidaas oo kale xoolaha muslimku xaraan u yihiin sidaas oo kale dadka muslimiinta cirdigooda iyo sharaftoodu xaraan u yahay dad badan ma oga waxa ay ka shaqeynayaan waxay ku dhiiranayaan muslimiinta dicaayadooda caydooda hebel dicaayade hebel suuqa ka saar hebel hoos u dhig hebel waxa weeyaan ummadda toosh ku shid hebel intaasay ka shaqeynayaan walaalle waa inaad ogaataa waxa aad ka shaqeynaydo culayskooda xaakim musadragiisa wuxuu ku wariyay xadiis saxiixa oo nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallam uu yiri Abdullah ibn Mas'ud ana ka warinaya nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri الربا 73 بابا ربادو وتضراتن يصدح باب أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه أبواب تخبض بابك أغير وأقدم بغير وحل ميديا نين هو يديس كسينيستي هذا بابك ربادة أغير مركز الرسول كيري صلى الله عليه وسلم وإن أربع الربا عرض الرجل المسلم ربادة بابك أغو السيادة بدن وأغو وين وقف مسلم شرفتي صد wax ka sheegto garo marka waxaad ka shaqeynaydo ilaahay hal hortagi sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo dadka ka ganacsanaya cirdiga muslimiinta akhlaaqdi muslimiinta diinki iyo wanaagi xishoodka ka tagay kaliya faafinaya muuqaalada xunxun kelmadaha xunxun kaliya maqdacaan ha ku faafo ee ka ganacsanaya cirdigi iyo diinki iyo akhlaaqdi inuu baabiyo walaalo adiga sidee ciid kuugu tahay maalin murugay ku tahay ciid kuma aha kaliya ilaahay u toobadkeen ha ku dhimanin maalintaas weyn oo ciid ah oo ilaahayna soo gaarsiiyay si farxadda ummaddu ay u wada qaybsato dadka muslimiinta ha ka warqabeen masaakiinta danyarta si gaar ah looga warqabo si ay farxad wax uga ciidaan hilibka udxiyada ha la siiyo xoolo qofkii si kara ha loo geeyo dhaqaalaha waxa weeyaan jeebabka ha loo furo waa waxa ilaahay cadawga dadka uga gargaaro waa waxa ilaahay qofka ku risaaqo nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhihi jiray wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum miya wax kale cadawga la kaga gargaara ilaahay marka doonaydo inuu cadawga kaga gargaaro masaakiinta loo naxariista wax kale miya la ku risaaqa haddaad rabto rabbi inuu risqiga waasac ka dhigo masaakiinta loo naxariista masaakiinta ha loo naxariisto gacmaha ha loo furo jeebabka ha loo furo wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad